mid kamid faa'iidooyinka ay ku leedahay inaad website samaysatid runtii waa in aad samaysid wax la yiraahdo awareness inaad samaysid ama inaad dadka aad gaarsiisid wax aad samaynaysid haddaba ma leedahay ganacsi ma rabtaa inaad samaysid ganacsi online ah een ma tahay qof adeeg bixiyo oo raba inuu dad badan u gaarsiiyo hadii jawaabtaadu ay haatay oo aswaydiinaysid sidee ku samaysan karaa website anigoon aqoon u lahayn programming coding iyo wixii la mid ah waxa ku fududeysay koorsada aan ku soo wado nooc walba oo website sida aad u samaysan lahayd waxaad ku baranaysaa koorsadan magaceedu waxa la yiraahdaa Wix Master Course Wix waa mid ka mid ah platformyada lagu dhiso websaydada sida WordPress iyo kuwa la midka koorsadan waxay ku baxaysaa af Soomaali waxaadna ku baranaysaa habka aad u dhisi lahayd website nooc walba oo u ahaado adigoo adeegsanaya Wix platform waa Wix Master Course oo wax walba aad u baahan tahay in aad website sameynta aad ka baratid ayaa ku jira halkan waxaan ka marneen habkii aad u sameyn lahayd blogging ayadoona meesha ay ka marneen habkii aad xayisiin aad u saaran lahayd adigoo adeegsanaya Google AdSense si aad dhaqaale uga sameysid blogging-ka iyo wixii markaas ayada aad sameynaysid oo website-kaaga aad ku soo gudbinaysid koorsadu waxay ka kooban tahay 8 section runtii waxaan filayaa koorsadan inaad wax badan aad ka faa'iido doontid hadii aad jeceshahay marka in aad xifrad cusub aad baratid website aad samaysatid hadaad u samayn lahayd ganacsigaaga adiga nafsadaada hadaad u samayn lahayd iyo hadii cid kaleba aad u samayn lahayd labada dhinacba waad ku faa'iideysaa runtii hadii aad baratid sida website loo sameeyo sanadkan hadda aan ku jirno in internetka iyo online-ka aad ku dhex jirtid website-na aad leedahay runtii waa qodob aad iyo aad muhiim u ah koorsada waxaan ku soo bandhigi doonaa platform-ka la yiraahdo sharxirfad.com oo ah platform ama madal lagu soo gudbiyo koorsooyin ku baxa af Soomaaliga soo booqo sharxifad.com waxaana jeclahay inaad koorsan aad iibsan doontid aadna ka faa'iidi doontid wax aad u badan somguur.com hadii aad booqato dabcan website-ka aan sameynay intii aan koorsadan dhiseynay ayaad ka helaysaa halkaas waxaan rabaa website-kan inaan u hibeeyo mid ka mid ah ardayda iibsata koorsadan si aad ugu guuleysatid website-kan waxaa lagaaga baahan yahay in aad ii soo gudbisid magacaaga meesha aad joogtid iyo sababta aad ugu baahan tahay website-kan sidoo kalena waxaad ila wadaagaysaa caddeyn ama screenshot inaad tahay arday ka mid ah ardayda koorsadan iibsaday si la mid ah waxaa muhiim ah inaad koorsadan aad dhammaysatid markii aad dhammaysatid kadib ayaad ku guulaysan kartaa website-kan adiga ayaana iska leh adiga ayaana kugu soo wareejin doonaa milkiyadiisa haddii aad diyaar u tahay inaad ku guulaysatid waxaad igu soo gudbin kartaa macluumaadkaaga emailka iyo sidoo kale instagram-ka shaashada saaran qofka ku guulaysta waxaan ku soo baahin doonaa instagram-ka ama sidoo kale youtube-ka ayaan ku soo gudbin doonaa si la mid ahna si shaqsi ayaan ula xiriiri doonaa qofkaas si aan ugu wareejiyo website-kiisa waxaana rajaynayaa inaad noqotid guuleystaha waxaan ku leeyahay nasiib wacan magacaygu waa maxamed farxaan waxaana ku faraxsanahay inaan noqon doono macalinka ku bari doono koorsadan waa sugi lahay inaan ku wada kulanno koorsada gudaheeda iibso koorsada oo tijaabi wax badanna ka beddel ganacsigaaga shaqsiyaddaada iyo sidoo kaleba aqoontaada ku soo dhawo Wix Master Course blog with Wix and monetize with Google AdSense